السلام عليكم تعالى وبركاته waxaan ku sugannahay xalwo Kismaayo xarunteedii ugu quruxda badnayd halkaas kaalin shidaal ayaa jira oo dadka baxaya iyo safarada loogu talagalay xalwo Kismaayo aad iyo aad ay u qurux badan tahay aad iyo aad u qurux badan tahay marka waxaan leenahay daawadayaal ila socda anoo qayb inuu ku sheekayn doona يا مركا waxayna leeyahay viewgan ayay leedahay xalwo Kismaayo waa laga shaqeeyay nadaafada magacii kor buu jiraa dadkii customerkii si hanaan leh si qurux badan ayay u raaxaysanayaan marka gudahana waan gali doonaa shacabkan waxaan u sheegaynaa naga raali ahaada idinkoona diyaar garoobin ayaana kamarada inala soo galnay waana idinka leexleexinaynaa qasdigeena wuxuu yahay xalwo Kismaayo inaan ka sheekayno aad iyo aad baa meeshaan looga shaqeeyay waxaa loogu talagalay cabitaanka la shiidayo xalwo Kismaayo kaliya maahan meesha sawirada artistayaasha waxa weeye Kismaayo cafe waa kana meesha si fiican baa looga shaqeeyay quruxdeedii hanaankeedii maasha Allah meeshaan waxa loogu talagalay customerkii inay ku cunaan rabaan maasha Allah xalwo Kismaayo wax la soo koobi karo maahan wax la soo koobi karo meeshaan waxa loogu talagalay customerkii raba inay fadhiistaan inay wax ku cunaan halkan waa kaasa xalwo Kismaayo maasha Allah weli waa kana ninkan ayaa su'aalo weydiinayna daawada ku soo dhawaada waa xalwo Kismaayo shaqaalihii weeye magacaaga noo sheegaya علي عبد محمد حسن cabdi maxamed xasan ka waran caawa iyo iidii seeba ugu diyaar garowday ما شاء الله aad iyo aad ugu ragolnay kulleeytu waxa waxay macnaha xalwo Kismaayo waxa laga helaa sida kubshiinka kaflaateyga Ameerikaanka isbareesaha dhinaca kale waxa laga helaa broso crispy shawarma binso dhinaca kale waxa laga helaa si sharaabka kala duwan maanka xaliib cocktail limacaan caanamoos babaay batiiq halkan waxa laga helaa arkaas biskuudkii muskiilooyin yar waayo marka insha Allah taala ku soo dhawaada gacan furan aan ugu soo dhaweynaa insha Allah taala ma iidaada kugu horeysaba ka shaqeysay mas'iida badan baa ka soo shaqeysay iid badan ka shaqeey ma sha Allah ka waran mar walba iida buuqa iyo dadka inay imaada seeba u kala maaraysaa ما شاء الله kulleeytu kala maarina alxamdulillah waan kala furdaamanaa insha Allah waxaad koran naga imaadeen markan haye wax caqabada may wax caqabadana kala maqmo ما شاء الله dadku way iyo wanaagsan ama waa soo dhaweynaa gacmo furan ayaan soo dhaweynaa waana macnaha kala dhamaan insha Allah okay ma sha Allah waa shaqaalihii weeye wuxuu nooga sheekeeyay sida ay service-ka u sameynayaan xalwad kaliya laguma hayo meesha tan waxyaabo cabitaan badan baa lagu hayaa sidoo noo sheegay shawarmooyin baa lagu gadaa pizza lagu gadaa xalwo Kismaayo kaliya ma yani waxa loogu talagalay dadka markay yimaadaan inay ku nastaan waxay rabaana ay ka helaan mudiirkiina waa kana mudiirkii khaaska ahaa dhamaan mas'uuliyad wax dhan waahayna insha Allah taala waxaan leenahay adigna in soo dhaweynaa insha Allah mudiirkii khaaskana waa kana Cabdullaahi adoo noo sharxaya بسم الله الرحمن الرحيم سيدا bulshada ayaa anaga xukunta wax kasta waxaan ku talagalnaa in customerka soo ku qanci lahaa markasta aan sameeyno hadii aan leedmo sida ganacsiga waxa weeye qofka waa inuu customerka ku talagalay inuu qanciyo marka maadaama ay saajirto waxaan ku talagalnay mar waliba inaan sameeyno sida bulshada qaybadeeda kala duwan ay ugu qaracsan isla hadii aan leedmo marka xalwo Kismaayo waxyaabaha ay sameeyso waxa kamid ah Cabdullaahi horkac adoo meesha noo sharxaya xalwo Kismaayo waxyaabaha ay sameeyso waxa kamid ah la socotaan qaybta xalwaadka marka laga soo baxo xalwadii iyo barnaamijyada buskut marka laga yimaado qayb waxaa jirta cunadii ah oo chickenkii iyo brostadii iyo maxay ahayd wax la yiraahdo brostadii crispy beefsadii barnaamijka noocaas oo kale qaybta cunada ahayd waxaa jira coffee shopkii oo kale sida hadda idin muuqato meesha waa coffee shopkii waxaan ugu talagalnay dhalinyarada maartay inay waqtigooda ku qaataan haddii aan leedmo qurux iyo bilic baan u yeelnay insha Allah si dalka dibadiisa ay qofka u raadin qofka markuu arko dalkiisa marka loo sameeyo wax aad iyo aad u qiimo badan investment lagu sameeyo kadib dadka loo sameeyo wax kasta oo dibadda ay u raadsan lahaayeen waxay ku qancin doonaan dalkooda hooyo maanta waxaa arkaysaa xalwo Kismaayo boosaas ama boosaas meel kasta loo joogo gobolada Puntland in laga sameeyo xalwo Kismaayo mas'uuliyiinta ay ku talagaleen in ay ku qanciyaan bulshada in ay ku nagaadaan dalkooda insha Allah وسي ودون إن شاء الله مر ولي وحن جعلنا أن تدور هرله أسير سمينه ماشي على التاجنا ماشي على سير تاجنا إن شاء الله سيد بقول صدقنا تينا توانكي وحن كبلوني هذا ما أنت ما تاجنا مركا إن شاء الله
shan sano ama laba sano kadib waxaa arki doontaan sababur intaa kasii qiimo badan insha allah waa ku dadaali doona insha allah taasoo ay sababtay bulshada ku nool puntland in ay dad mar kastaba ah jecel wixii horumarka insha allah xalaawiyaadkaasi waa waxyaabaha beesha aan ku hayno insha allah dadkana way jecel yihiin annagana ummadda rabitaankeeda ayaa mar kastaba ku xisaabtana haddii alla idmo coffee shopkii qaybtan waa qaybta bakeerida kafeega ninka cali waa nin haliyey ah waqti badan usoo taagnaa in xalug ismaaiq shaqo fiican kasoo qabto kastamarka laftooda dadkaas ayaa ka mid ah gabdhahaasi waa kastamarka ay ka mid yihiin waa dadka xilli kastaba u taagan waqtigooda ku qaatay insha allah waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin imaashooda waxayna caddeeyeen ama ay markhaati ka yihiin in dalka dibaddiisa wixii loo aadi lahaa in maanta boosaaso ama puntland gudaha laga heli karo insha allah taasaa sababtay in dadka markaas ay ku qanacsadaan insha allah annagana waxaan jecelnahay mar waliba bulshada rabitaankeeda inaan ka shaqeyno insha allah idinkana waxaan leenahay waa mahadsantihiin qaybtaasi waa dadka maaragtay familiga kaloo isla socda wixii family ah ayaa loogu talagalay ayada lafteeda waa meel kale oo la fariisto xilliyada khaaska waxaan u shidaa mukeyfidii wax noocaas dadka khaaska ayaa meeshaas yimaada sawirro iyo waxaas ay dadka ku garaan waa la socotaa wacyiga hadda maanta lagu jira isbeddel baa yimi qof kasta wuxuu rabaa inuu meel qurux badan u fariisto waqti uu ku qaato kadibna sawirro ku gala insha allah marka waxaa idin muuqata dadka xalug ismaaye in rabitaanka lacagta kaliya in raadisa maaha laakiin bulshada in ay qanciso kuna qanciso wax kastaba ay marka ay u baahan insha allah idinkuna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin booqashada la soo booqataan mar walba waxaan jecelnahay in maaragtay aad nala qaata waqti khaas ah wixii fariimo ah ama wixii markaa cillada anaga leenahay aad noo tilmaantaan waxaan ku wixii marka waxaan qabana wanaaggan insha allah tirahdaan waa ku mahadsantihiin insha allah waxaan noqon doonaa dad mar kastaba garabkiina ah rabitaankiina waa ka shaqayn doonaa insha allah maadaama tihiin dad ka yimi yurub iyo meelaha maraykan noogu yimi tadawurkii horumarkii aad soo aragteen insha allah annaga xataa inoo soo kabtaan ama caqliga fakarka ku dastaan insha allah waa soo dhaweyn doonaa insha allah aad baan idinku mahad celinaya adiga tiimkaaga insha allah asalaamu calaykum ما شاء الله ورحمة الله عبد وبركاته. الله ما سهلنا meeshaana markii aan qiimeeyay aniga yurub hataa lagama heli karo waxa weeye wixii ugu tala